dadab waxay aaminsan yihiin passport-ka oo maareeyay citizen-ka oo European-ka sidiisaba laga ma qaato wax yar nooga sheegba adoo border-ki degan oo border-ki arkaya ee ma taqaana ma gudbi kartid waana tan keentay Soomaalida inay u bixiyaan gudka marka shaqada caadiga oo dadka ay qabtaan shaqooyinka caadiga oo average-ka wadankan mushaar ahaan marka ay noqoto ama dhankaas aan ka fiirin yani maxaa ugu yar maxaa minimum oo kala ee qofka mushaarkiisa inta hadda aan ogsoonahay wuxuu ka bilowdaa had iyo jeer marka wadan uu ku soo diido uu ku soo dhibo uu ka soo tagtid hadii aan la imaado marka wayna la soconayaan ilaa 18 sano ay ka gaaraan way la soconayaan oo waalidki iyo dawladdu u dhaxeynayaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نسعى بشرفت بذن سوى دو هذا مكلب سوى دو هذا مقال كلاي ولكن سعيد كان عثمان نسوي جانر كا سيدو كلا فيسبوك بيج كا هو سوبرو مقال كان وحاوة ذنكا إيمانا يا ودن كا إزبيزرلان قال هان مقال هذا نوشتين مقال كان وحاوة كساب سيئ هاي إنا المعركة wax aan idin kala wadaago sharciyada wadankan Switzerland oo markaasi dadkana ay ku sheegeen waliba gaar ahaan Soomaalida inuu yahay wadanka qaraa bixinta markay noqoto ugu sharciga adag marka waxaan isla joognaa walaalkay Abdirahiin Dafedo oo maaragtay 12 sano uu dambeeyay marka wadankan ku sugnayo deganaa isagaana marka waxaan ka codsaday in barnaamijkan uu ila diyaarsho waxna uu nooga sheego markaasi arrimaha sharciyada waxa Abdirahiin markii hore soo dhawow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام يا بلشة دكتور وحيد النصو هرت إزيزر لانكو سودو قارهان جوبل كنشتيل مقالي ساعات مدن نشتيل ودن كان أنت بدن معركتي الصومالي ده وحاسلة يا هاي وحاك أنتو كقبتي أو أنت بدن ولو قصبة أو ما إمادان لكن قف كيف فهمه وحكمي ده ودم هذا عالم كان ليه كرو ودم هذا لقون ولا ده ku ugu fiican ee dhanka sharciyada ee dadka hadda Soomaaliyeed ku nool oo kale ku qabateed waxay u noqotaa marka loo fiirsho qofka sawirka hore uu ka heesto laakiin markuu imaado uu fahmo ee wadan ahaan uu fahmo una isasiyo ee waxa aaminsanahay wadamada ugu fiican ee nool laga sameyn karo inuu yahay ee dadka degan ee dhowr qaybo loo kala qaadaa dad oo waqtiga wadanka markuu soo burburay oo kale ee iyaga marka oo ama dawlad u shaqeyn jiro kale ama system un adi heystay ama dad intii talyaaniga meelaha ay tageen oo ku soo dumay wadankan imaaday oo iyaga ee sanadihii statementkii dhamaadkiisa ama sagaashmaadkii soo galay oo intooda badan ee qaar ka dawladda ay keento kale iyaga aan dhibaatooyinka sharciga oo kale aan soo marin iyo dad soo jabay oo imaaday marka inta badan Soomaalidu waxa la siin jiray waagi hore sharci ee madkhana ii sheeg la dhaho F F taa baa laba u kala baxdo oo F British iyo F ma taqaanaa ii sheegay maxallihii jira iska noolow adiga ama humanitarian wadankan ku noolow ka shaqeyso ilmahaagu wax kugu bartaan caafimaad ahaan waa lagu kafaala qaaday laakiin ma ka bixi kartid wadankan meelna kama aadi kartid meelaha qaar hataa magaalooyinka qaar markii border degan tahay oo kale oo hadda Francisco kale nagu dhigan ama Talyaaniga kale nagu dhigan ama Jarmalka kale ama Austria adoo border-ki degan oo border-ki arkaya ee ma taqaana ma gudbi kartid waana tan keentay Soomaalida inay u bixiyaan gudka F politika marka waxa u dhigantaa sharci quxuuso oo kale qofkii wadankii uu laaban karaa dhaqaale ahaan hata lacagta oo dadka la siinayo hadii ma taqaana ii sheeg ceer ay galaan maxaa la ii sheeg way kala badan tahay hadii ilmo uu ka tagay waa loo keenayaa 2008 iyo kale waxaa dhacday dad Soomaali ah oo imaaday in la siiyo sharciga ay dhahan B bid laftirkeeda laba u kala baxdo oo waxa leedahay B shaqo oo qofka 5 sano hadii uu wadanka ma aragtay uusan dib galin dambi uusan sameynin waxa canshuur bixinayay oo ma taqaana ii sheeg integration uu sameeyo luqadii uu yaqaano oo qof muuqda uu yahay nolol ahaan oo aan wadankii ku tiirsanayn oo ceer unaan cunaynin oo ma taqaana ii sheeg ilmo unaan dhalaynin waxa waye waxa la siinayaa bida shaqada ah waxa kaloo jirta qofka marka uu imaado kale isla marka hadii interviewgiisa lagu qanco oo ma taqaana uu yahay qof cadeymo rasmi ah dokumentiyo la imaaday oo wax saxanna keena uu yahay oo meel loo raacda leh waxaa la siiyaa B oo B qaxooti la dhaho oo meesha marka waxa waaye maxaa la ii sheegay F labadii F ba ma qaadanayo wuxuu qaadanayaa B buu qaadanayaa oo nolol ahaan marka qofki F-ti haysto xoogaa uu ka sarreeyaa marka shaqo raadis sidoo kale hadii B-da ah haysatid
xogaa waa ka fursad badan tahay hadii gobol arri gobol kale uu guuri karta oo sharci afta xogaa uu ka fiican yahay marka Soomaalida inta badan ma dareensaneen oo ma taqaana ii sheeg in balasiin kar qof Soomaali sharcigaas badana wadanka daliskeena sida Eritrean ko kala aad loo siya marka sharcigaas soo labeeyo oo asagana beeda ay dhahan sharci waxa jira oo marka qofka beeda uu haysto ma aragtay adii muddo ma aragtay 3 ilaa 5 sano amal oo wadanka uu dhaqaale soo gelinayo kala wacan shurbixiye uu yahay oo adii conditionadi loogu talagalay uu buuxiyo sharciga waa residence marka waa ma taqaana wada ganaasho oo qaxootiga ka koreeyo oo ma taqaana european ah kaasoo marka badanaa dadka ay aalasiya oo u dhaxeeyo kan biida oo qaxootiga ah iyo baasaboorka efta Soomaalida ay ka cararaan oo kale qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqeeyo wuxuu xaq u leeyahay in la daweeyo wuxuu xaq u leeyahay inuu meel uu dego oo deegaan u helo waxa lagu leeyahay anaga interviewgi aan noo keentay kuma aynan qancin laakiin waxaan ku siinaynaa fursad nolol ismuuji hadii muddo 5 sano wadankan isku muujisidne sharciga waxa ku siinaynaa aan Cabdiraxiin dadab waxay aaminsan yihiin baasaboorka oo maaragtay citizenka oo europeanka sidiisaba lagama qaato dan oo baasaboorka xitaa wax yar nooga sheego waa la bixiyaa horta Switzerland waxa waa wadan oo qofka baraayo inuu noolaado waxa la isbixi oo qofka in uu ma taqaana ii sheego sameeyo ma aragtay in wax qaban karo wadanka uu tusiyo in qof wax ku soo kordhin karo uu yahay in ma taqaana qof nolol ma taqaana ii sheeg soo raadiyay oo noloshaana ka dhabeynaa inuu yahay marka baasaboorka waa la qaataa 10 sano ilaa 15 sano lagu qaataa qofka markuu yahay qof isbixinaayo bixinaayo maxaa la isku canshuur bixinaayo wadanka aan dambi ka gelin maxaa la ii sheeg noloshiisa u ordaayo hadii uu 10 sano uu gaaro ilaa 15 sano xaq buu u yeelanayaa inuu baasaboorkii dalbado hadhow baasaboorkii marka waxaa marka maxaa la ii sheeg adiga ku fiirinaayo gobolkii kadib waxaa ku fiirinaayo wadankii meesha laga xukumaayo magaalada Beerno caasimadii ah hadii integration aan sameysay oo aad tahay qof luqadii meeshii uu ku noolaa yaqaano hadii aad tahay qof dhaqaale ahaan isku filan oo noloshiisii ma taqaana ii sheeg isaga soo saarto canshuur bixiyo aan wax diina lagu lahayn wax dambiya wadanka ka gelin waa bixaan dadkii 2018 soo galo kale maanta intooda badan dadkii integration sameeyey wadanka dhaqaale soo geliyey maxaa laha ii sheeg bulshada dhexgalay shaqeysay canshuur bixiyey waa wada haysaan oo dambina iska ilaaliyey marka waa la qaadan karaa laakiin wuu ka dheer yahay dadka Soomaalida kale oo maaragtay wadamada kale oo Yurub ku nool oo baasaboorada haysto oo rabaan marka inay wadankan soo degaan oo kale ayaga xaaladooda baa sidee dhammaan sida wadamada Yurub ama kulligood ma taqaana ii sheeg isugu furan yihiin qofka Yurubiyaanka ugu shaqeysan karo ma taqaana ii sheeg wadan kale oo Yurub ah waa laga shaqeystaa dadka ugu badan Switzerland ka shaqeeya waa Faransiis waa Jarmal waa Talyaani ani ahaan hadda wadankan meeshan aan joogo Faransiis ayaa looga hadlaa waxaan dhanaa frontalier ama xuduudley Switzerland dadka u dhashay ama degan ee ka shaqeeyo waxaa ka badan dadka outside fooga yimaado ee mataqaana ee wadanka u soo shaqo doonto oo xuduudaha mataqaana Faransiiska iyo Jarmalka ka soo shaqo doonto marka laba qayb ee naqaanaysa qofka hadii uu qof Yurubiyaan u yahay waa aabaha ama hooyada qof inuu sii baxo oo Switzerland imaado oo hal sano mataqaana ii sheeg waxa la qaata sharci L la dhaho waxaan tirineynaa alphabet kale aan tirineynaa L la dhaho oo qofka ma aragtay muddo hal sano in wadankan oo xaq u leeyahay inuu ku noolaado waa inuu tusiyaa waa inuu halkaasana gudaha shaqo ku keeno waa inuu halkaasana uu canshuur bixiyo waa inuu halkaasana qof active ahaado kadib wuxuu xaq u yeelanayaa marka in familkiisi ay wadankan u soo degaan oo social ahaan loo caawiyo caafimaad ahaan laga caawiyo oo qofkii qof meeshan deganaasho kule uu noqdo si kalena way dhici kartaa adii familigaagu dhan hal mar inta u soo gudtaan oo fiiso 3 bilood leh lagu siiyo ugu dhow muddo 3 bilood gudaheeda waxa ku keentaa shaqo waxa ku keentaa inaad caafimaadka isbixin kartid waxa ku keentaa guri inaad kaleysan kartid kadib waa degi kartaa markay noqoto dhanka iyo aygana xilligan hadda la joogo dadka soo galaya wadankan hadda imaanayo macnaha jaanis ahaan waa sidee xilliga hore hadda ka fiican tahay xilliga hore dadku waxay ku soo aadeen dad indha xirnaa waxaa jirta dhalinyaro marka oo 2018 soo gasho kale oo iyaga wadada dadka ay qaadi jireen mid ka duwan qaaday oo interview iyaga gooni u sameystay qofka inuu valueskiisa u muujiyo wixina wax reference la yihiin oo mataqaana ii sheeg dokumenti la socdaan 99% qofka wuxuu helayaa mataqaana ii sheeg sharciga qaxootiga ee dhanka kale ahaana dadka oo wadamada kale intay iska dhiibeen maaragtay fursadaha karaajay
وهذا أي النقاوم ويداي إما شها وضن كان يفرصة ذي كهيل كران أم إنه شرع كهيل كران أيضا واسيدي. إيه وكاتيجوريك نواي أنت بدل. لكن وحقق أنا كيسس ومارك تي دلنا يرو هذا حليقة تليانجا ومتق أنا أي شيء وأدك وحماء ونلاش أدك وحن يجوك تيو تدك أنت إسكدي بان هرك سو بحجرين وكله وحجة دلنا يرو مركا أيجا أو أندر إيج أهين أو متق أنا لحيت ومن العضيت ومن الحجرين أو محلها أي شيء تليانجا إنك سو بحين زرعني ما بين أو لذيذي وهدوه دي تليانجا مركي لوع ليه وكله كينن عديمو نرول كريتيك حق إنه يكونوا ليهين وهدوه شرعي قحطي أنت لقسي مركا حد يجير مركا ودن وكسو ديدو وكسو ديبو أكسو تكتيب هدي على إمادو عديمو ورانا ودن هبل بقى يسوي بريء وحاب إنه يسوي بريان وحا لعي كرتو إنه ودن كثرة دي الجريان إذا هان قف كان قابلة أما أنا قابلينه هدي مركا ودن كسو ديدي ودو هما ركتي إيشي قف كان مقابلينه ويقابلان مركا لكن هدي ودن كسو ديدي وكله ما ركتي إيشي نص علي وكله والو علينا يقولي أرني راكو قدر هادو حاجرو وده مثلا إسكندنافيا وكله عروت لقى قاتد ذكر هدي قف كعروت لقى قادنا وكله أنتو صور دو جزلان سو من إنجليز صور صدو أنت عروتي سأل لقى قادنين إسويزلان وحي لدي الجرين يان ودن كعروت قادنا وحي متقانا باريتان كوسا مينا يان وح عروت لقى قادنا وحي لحد حاذي ونقنا يان waddankii arurta qaadanay ee waalidka hadii marka ay helaan oo kale madmadow oo meesha ku jiro isisirlaan waddanka waxa kula dil gareynayaan si aan idinku ugu soo celino waalidkan waa inaa ilmihiisa u deesin ugu yaraan cida uu asaga rabo u dhiibtiin weekend walba uu arki karo fasaxyada ay la qaadan karaan marka ma jiraysan ilmaha laga qaato oo laga dafo oo gobol kale dheer la geeyo marka wayna la soconayaan ilaa 18 sano ilmaha ay ka gaaraan way la soconayaan oo waalidkii iyo dawladdu u dhaxeynayaan waxayna ma taqaana dawladda marka ilmaha qaadan rabtay ka saxiixayaan hadii waxyaabahan adii waalidka awl saxiixateen ku xad gudubtaan anaga meesha soo dhaxgalayna carruurtii waalidkii inta u soo celinayna shaqada caadiga oo dadka ay qabtaan shaqooyinka caadiga oo average ka wadankan mushaar ahaan marka ay noqoto ama dhankaas aan ka fiirino يعني محا وغير محا مينيمم وكلام قف صبح انت وكعو او متقانا اي شيق برسنتج بقولكي وبقول هو هيستو او شقده اوغو هوسيس مشاركه اوغو هوسيه لا قاطو وا اديغا 4200 الى ما عرفتي اي شيق الى الى 6300 قفكو وحبرتي اما قف انت ودنكي ايماداي اسكولاده فرسمده غلو كلي ادي وحون برتي اما وحبرشه هوري ودنكا متقانا اي شيق او اوغو سوود هور اسي واتاي مشاركه وكبدين وايو سكو ما تقانا شقة وشقة لكن لبدا قفود قفنا وقف معركة فرصة وهالي إنه وحبرته ودن كده حجله أصقه ورقات هيشتو ما تقانا شقة أذوان تقانا وده ماذا يربيان كأنت بدن ورقات شهادة آد بتحكي ديان قف كم شاركي سأنت هدا أكسونا هاي وحكب الأوضاع شنكون أفران أفران سويس دولار هان هدي سومالي ما دام أنت بدن دولار وحكوك على جوزته دولار هان هدا عندي مشاركة قف كم مركا شهادة هيستو وكوب اللعبنا أيوة شنكون يأفر بقول إلى شنكون يشم بقول دور ماهر دافيدو ما عيب ابنه ماشي أنت جابوا قف كوجي جوا عبرتها ما قي عمرك كل غرحان وإسيا أنا جرى ودام عن سقي هاي مديدو أي وسقاطة هذا الحين أدي هذا ما سنت هاي ماركتي برنامج كان سيد ماركتي نقول خير قاعدتي ده كان ورد حنتو قيمة له aad ugu gudbisay kullay wali wax kala kugu sii jirwaan ogahay laakiin ma aragtay bal inta saas ku helnayna dadkan waxaan rajaynayaa inay faa'iido u noqon doonto aad iyo aad u mahadsantahay soo dhawow Israel ku soo dhawow waana ku mahadsantahay sida qurux badan aan soo booqatay waxaan aad iyo aad mataqaana ii sheeg ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeelano imaatinkaagi in gobolka Nashtel soo booqato waa jeclaan lahayn mataqaana ii sheeg in aad nagu soo badato no imaado waa salaamaya bulshada kugu xiran bulshada qiimo badan ah adiga laftirkaaga waa kaaga mahadcelinaya ma aragtay barnaamijyada qiimaha badan leh bulshada u soo gudbiso ma aragtay marka aad iyo aad u mahadsantahay hoos soo dhawow adiga iyo inta kugu xiran baa salaam insha Allah